maxkamad ku taala koonfur Afrika ayaa kordhisay amarka madaxweynaha Suudaan ka mamnuucaya inuu dalka ka baxo. Umar al-Bashir ayaa koonfur Afrika uga qayb galaya shir madaxeedka Midowga Afrika. Maxkamadda ayaa maanta la filaya inay dhageysato dacwad ku aadan in madaxweyne al-Bashir loo dhiibi karo maxkamadda dambiyada caalamiga ah ICC oo u haysata dacwad ka dhana inuu geystay dambiyo dagaal iyo xasuuq. Dadka siyaasadda indheendheeya ayaa waxay sheegayaan inaanay suuragal ahayn inay koonfur Afrika xidho madaxweynaha Suudaan Umar al-Bashir oo ay waliba gacanta u geliso maxkamadda ICC inkastoo ay xubinnimadu sidaasi sheegayso ay koonfur Afrika xubinta ka tahay maxkamadda ICC. Maxkamadda ICC ayaa laba jeer oo hore warqadda u jartay lagu soo xirayo madaxweyne al-Bashir waxaana hadda koonfur Afrika ay doonaysaa inay qabato waxda cadaaladda ee koonfur Afrika ay arinta ka horjeeday iyadoo la filayo in qareenada dawladdu ay maxkamadda sare u sheegaan in madaxweyne al-Bashir loo ogolaado inuu dalkiisa ku laabto. qareenada ayaa sidoo kale la filayaa inay ku doodaan in madaxweynaha Suudaan uu Johannesburg ku joogo martiqaad uu ka helay Midowga Afrika oo aanay casuumin dawladda koonfur Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan Ibrahim Kandur ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne al-Bashir shirka kadib uu ku laaban doono dalka Suudaan. Koonfur Afrika oo martigelinaysa shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa waxa soo wajahay xiisado diblomaasiyadeed oo haddii uu al-Bashir dalkaasi ka baxo go'aanka maxkamadda ka hor waxay taasi keenaysaa in cid uun loo qabsado ku jees-jeeska maxkamadda.